assalamu alayhi wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan meel walba joogtaan saaxiibayaal markale tasoo dhawaada anigoo idin ka mahadcelinayna sida wanaagsan ee aad noola socotaan waxaan halkan idin ku soo gudbinaynaa sheeko yar oo kooban ama arrimo kooban oo la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia guud ahaan iyo wararkii ugu dambeeyay Ethiopia oo xaalad olole doorasho ay ka socoto sidoo kale tana dadka shacabka ay dibadbaxyo dawladda ay uga soo horjeedaan meelaha qaar ay ka dhigayaan TPLF oo markale to ka hadashay arrimaha dagaalka waddanka Ethiopia ka taagan ama iyagii dawladda dhexe kala dhaxaysa oo uu ka hadlay madaxweynihii deegaanka Tigrayga una sheegay in wajiga labaad ee dagaalka lagu jiro sidoo kale to waxa aan halkan u hadli doonaa xiisada u dhaxaysa wadamada Sudan iyo Ethiopia ayaan iyadana soo qaadi doonaa oo aan halkan iyadana ku eegayna dhamaantiin markale soo dhawaada waxaan idin ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share ta ayaan intaba idin ka codsanaynaa dhamaantiin waad mahadsantihiin saaxiibe military-ga Ethiopia ayaa ka talaabay xadka qaybiya labada dal ee Sudan iyo Ethiopia halkaasii oo dawladda Sudan ay ka digaysay arrimahan arintan ayaa sii xoojisay xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa labada wadan ee dariska ah iyadoo muranka xadka ee u dhaxeeya wadamadan uu muddooyinkii u dambeeyay soo taagnaa dhanka kale to afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia Dina Mufti iyo wasiir dowladaha arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa waxa ay labaduba suurtagal ma aha in lala hadlo fariimo loo diray kama soo jawaabayaan sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters labada wasiir ama afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale to wasiirka dawladda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ridwaan Xuseen ayaan labadooduba ka hadlaynin maalintii sabtida ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia barteeda Facebook waxay ku sheegtay in ambassador Dina Mufti dawladda Sudan ka dalbaday in ay joojiso barakicinta muwaadiniinta reer Ethiopia ee ay bilowday 6 bishii November ee sanadka 2020 Ethiopia ayaa sidoo kale ta waxay Sudan ku eedeynaysaa in ciidamadeeda ay ku soo xadgudbeen dhulkeeda isku dhacyo ayaa ciidamada labada wadan dhex mariyay sanadkii la soo dhaafay colaadana waxa ay salka ku haysa murana la xiriira arrimaha dhulka ama xadka ee deegaanka lagu magacaabo Al-Faqsha oo dawladda Ethiopia ay horaan gacanta ku hayn jirtay laakiin Sudan ay hadda doonayso in ay kala wareegto dawladda Sudan ayaa sidoo kale to waxay dawladda Ethiopia gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu yareysaa in ay ka baxdo gabi ahaanba hawlaha ay ka wado xadka labada dal u dhaxeeyo wasaaraddu maadaama ay ka hadlaysay arrimahan ay eedeymo kala duwan u soo jeediyeen waxa ay dawladda Sudan sheegaysaa in ay gardarada iyo khaladaadka ay wado dawladda Ethiopia aysan ahayn mid loo dulqaadan karo wasaaradda arrimaha dibadda ee Sudan ayaa si adag waxay u cambaareysay waxay ku tilmaantay carqaladda Ethiopia ay ku soo qaaday dhulka Sudan taasi oo ay sheegeen in ay xad gudub cad ku tahay madax banaanida waddanka Sudan warsaxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sudan waxaa lagu xusay in Khartoum ay marba marka ka dambeysa la socoto xaaladda halkaasi ka socota aynana aqbali doonin carqaladda cad ee lagu qaaday dhulkeeda waxaa intaasi la sii raaciyay in talaabada Ethiopia ay qaaday ay saameyn khatar ah ku yeelan doonto amniga iyo xasiloonida gobolka isla markaana mas'uuliyadda ka dhalata cawaaqibkeeda ay qaadi doonto dawladda Ethiopia waa sida ay u dhigtay hadalka dawladda Sudan xiisadda wadamadan u dhaxaysa ayaa sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa iyadoo ay soo tarayaan baqiyada caalamiga ee wadamada caalamka ka soo baxaya taasi oo la doonayo in lagu joojiyo xiisadda wadamadan ka dhaxaysa laakiin labada wadan ayaad moodaa inaysan midkoodna dhag jalaq u siinin dawladda Ethiopia ayaa iyadu la sheegayaa in toddobaadyadii la soo dhaafay ee xoojisay dhaqdhaqaaqyada ay kaga hortagayso ciidamada wadanka Sudan oo qaar ka mid ah deegaanadeeda qabsaday kadib markii ay dadka shacabka ah ee wadanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Amhara oo meelaha ay xiisaduhu ka jiraan ay sheegeen in dawladdu aysan waxba u qabanin taasina ay dawladda federaalka ku qasabtay in ay jawaabo kala duwan ka bixiso arrimahan Debretsion Gebremichael hogaamiyaha jabhada TPLF ayaa markale to waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalada ka dhaxaysa iyaga iyo dawladda waddanka Ethiopia waxa uu soo qaaday hadallo kala duwanaa oo dawladda Ethiopia ay maalmihii ugu dambeeyay ka jeedinayeen warbaahinta oo lagu sheegay in la tirtiray TPLF mar uu la hadlay Dimitri Wayane oo ah warbaahinta gaarka ah ee ay leeyeen xisbiga TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay ku jiraan dagaalkii dhergiga ee labaad
isagoo oo sheegay dagaalka ay ku jiraan isan waxba ka duwanayn. Debretsion waxa uu sheegay in dagaalka ay hadda kula jiraan dawladda dhexe Ethiopia uu yahay wajigi labaad ee halganki ay la galeen taliskii dergiga ee uu hoggaaminayay Mengistu Haile Mariam. Waxa uu intaasi raaciyay in dibadbaxyadii iyo weliba kacdoonadii maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay deegaanada Tigrayga gaar ahaan magaalada caasimadda ee Mekele ay ahaayeen kuwo wajigabax ku abuuray kuwa cadow ah ee ku soo duulay deegaanka Tigrayga sida uu Gabra Makail oo hadalka u dhigay. Lama oga halka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay, laakiin marar kala duwan ayuu khadka taleefanka warbaahinta kala duwan oo ay ka mid yihiin wakaaladda wararka ee Reuters iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee AP iyo Dimitri Wayane marar kala duwan ayuu khadka taleefanka warbaahintaasi kula hadlay. Waxa uu sheegayaa in ay sii wadi doonaan halganka iyo dagaalka ay ugu jiraan xoreynta deegaanada TPLF ama deegaanada Tigrayga. Waxa uuna sheegay in ay u taagan yihiin xoreynta deegaanadooda, isaga oo sheegay cadawga uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed hoggaaminayo in ay kaga itaal roonaadeen qaybo badan oo ka mid ah dagaalka, qaybaha kaletana la soo gabagabayn doono. Waddanka Ethiopia waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo u badnaa deegaanka Oromiya loogana soo horjeeday mas-uuliyiinta xabsiga ku jira ee Jawhar Maxamed iyo Bakale, kuwaasi oo cunadii ka soomay dhibaatooyin kala duwan la sheegayo in ay la soo daristay. Waxa ay dalbanayaan in xabsiga laga sii daayo, laakiin dowladda federaalka Ethiopia ayaa la sheegayaa in aysan dhag jalaq u siin doonin dadka shacabka ah ee ka mudaharaadaya arrimaha la xiriira sii deynta mas-uuliyiinta Oromiya ka soo horjeeda xukunka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali. Sidoo kale to arintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli toddobaadyadii ka horreeyay ay ka dhacayeen halkaasi dibadbaxyo lagu taageeray ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia. Waxaa kale to waddanka Ethiopia ka socda olole xoog badan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay gudaha waddanka Ethiopia ka bilowdeen soo xulista baarlamaanka dowlad deegaanada, taasi oo xisbiga barwaaqo uu doonayo inuu ku wada guuleysto. Waddanka Ethiopia dad badan ay sheegayaan inaysan doorashada halkaasi ka dhici doonto xor iyo xalaal noqon doonin marka loo fiiriyo xaaladaha halkaasi ka taagan, iyo weliba sidoo kale to in dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool ay ku kala aragti duwan yihiin xaaladda waddanka Ethiopia ee xilligan marka la fiiriyo. Guddiga doorashooyinka ee waddanka Ethiopia ayaa waxaa soo gaaraya fariimo kala duwan oo ay dirayaan axsaabta mucaaradka oo ka cabanaya in aan si wanaagsan loola dhaqmin qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka oo una weyn yahay xisbiga Oromiya ugu weyn. Ayaa waxa ay sheegayaan in xafiisyo badan oo ay lahaayeen la xirxiray, taasina aysan macquul ahayn inay doorashada kaga qayb galaan. Guddiga doorashada laftooda ayaa sheegay inay soo gaarayaan cabashooyinka kala duwan ee axsaabta mucaaradka. Dad badan oo arrimaha siyaasadda indhaindhayaha ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ula dhaqmay guud ahaan axsaabta mucaaradka ee isaga ka aragtida duwan si aan wanaagsanayn marka loo fiiriyo waxyaabaha ka dhacay waddanka guud ahaantii, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta xabsiyada ku jira xisbiyada qaar oo gabi ahaanba la tirtiray iyo kuwo ilaa iyo hadda meel ay xisbinimadooda si toos ah oo madax bannaan ugu shaacin karaan ama ay ugu soo bandhigi karaan aan haysanin. Laakiin xukuumadda uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed hoggaaminayo ayaa gabi ahaanba arrimahaasi diiday. Guud ahaan waxaa isa soo taraya xasaradaha wadamada geeska ku soo badanaya, taasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waqtiga ay degi doonto xiisadda ka taagan wadamada geeska guud ahaantood marka la fiiriyo arrimaha gudaha wadamada qaarkood iyo siyaasada doorashooyin la xiriira oo isdiidan oo ka jira, iyo weliba wadamo isku khilaafsan xuduudaha iyo arrimo kaleeto oo uu ka mid yahay biyaxiraanka wabiga Nilo, xudunta muranka wadamada geeska ka dhex taagan noqday muddooyinka u dambeeyeyba. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagaynaa, sidaas iyo nabadgelyo.